degdeg ah oo farxad gelinaya xoogagga SSC, sidoo kalena dabajab ku noqonaya Somaliland ayaa soo ifbaxay. Haddii markii kugu horreysay daawada ay tahay in ku xasuusiyo fallowgaray oo sheergara bejka lana wadaag saaxiibada faahfaahinta warkan. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka, wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey, war degdeg ah oo ay ku farxeen shacabka deegaanada SSC oo soo ifbaxay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo maanta oo Khamiisa qaatay go-aanka ugu cusla madaxtooyada, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waxaan idiin soo gudbin doonaa halka loo bedelayo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa 8 gobol ee dhinaca ciidanka ah gurmadka ugu horreeyey oo ka ruqaansaday gobolka Sanaag kuna sii jeeda aagga Sool. Somaliland oo diyaarinaysa duulaankeeda ugu dambeeyey kadib markii 34 weerar oo la qaaday ay guuldaraysteen. Maxay tahay ujeedkan ayaa si hogaaminaya halkan ayaan faahfaahinteeda kugu haynaa. Dadkii sanadkan xajka u aaday dambidhaafka ah oo markan xajka isku laayay iyo dhulka barakaysan, wararka ugu dambeeyey gacanqaadkaasna halkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa. Putin waxa uu ku dhawaaqay in uu muslimiinta garab istaagayo iyadoo weliba dalka Sweden lagu gubay kitaabka qur-aanka kariimka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo cambaareynta muslimiinta kasoo baxaysa iyo carada xoogan ee ka dhalatay muuqaalka sheergare oo like saara bejkana markii kugu horreysay. Hadday tahay fallowgare si aad kaga mad noqotid daawadayaasheenna kumanaanka kuna ee ku xiran halkan dhambaalka wararka. Anu ku bilownaa war degdeg oo xiise geliyay dhammaan bulshada deegaanada SSC ayaa soo ifbaxay iyadoo maanta oo Khamiisa si weyn isha loogu hayo xaaladda colaadeed ee kasoo korortay aagga dagaalka ee magaalada Lascaanood. Jihada galbeed iyo jihada bari ayaa daqiiqada ka hor waxaa isbedelay guud ahaanba xaaladeeda, waxaana la arkayay ciidanka oo guud ahaan difaacyadoodii ka wada istaagay islamarkaana booshka iyo tuutahooda iyo sidoo kale guud ahaan qalabkooda dagaalka kor u qaatay. Waxaana la aaminsanyahay intani ay tahay fursadii ugu adkayd islamarkaana Somaliland ay heshay kadib markii kooxaha basaasiintu ay soo tabiyeen war culus. Dib ayaanse ugu soo laaban doonaa ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, bal markan waxa uu ku dhawaaqay in 8 gobol ee Puntland marka laga reebo aagga Nugaal in ay si degdeg ah ay ugu dhaqaaqaan magaalada Lascaanood dhammaan ciidamada jooga, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid la doonayo in ay gurmadka siiyaan ciidanka kala duwan ee ka tirsan Puntland. Dadka deegaanka dhammaan ayuu madaxweynuhu amar ku bixiyey in aan loo kala xarin, waxa uuna amray in sidoo kale gobolka Nugaalna ay iyaguna ciidankiisa bixi doonaan marka xal loo helo khilaafaadka iyo xiisadda ka jirta magaalada Garowe caasimadda Puntland. 8 gobol waxaa durbaba ka jawaabay aagga gobolka Hayland, waxaana ka ruqaansaday ciidanka ugu badnaa iyagoo weliba ku sii jeeda gobolka Sool, halkaas oo ay doonayaan in ay ka galaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dagaal ee looga soo horjeeda Somaliland. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay si toos u cabireen magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani. Dani ayaa waxa uu sidoo kale amray in la diyaar garoobo islamarkaana lala dhaqaaqo wadada xoreynta ee Sool. Waxaa sidoo kale wasiirada uu ku wargeliyey in xaruntooda ay ka dhigtaan magaalada Tukarak, halkaas oo ahayd kastamka weynaa ee Puntland, iyadoo weliba guud ahaan lagala soconayo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee ka jira aaggaasi. Mar haddii madaxda Somaliland ay fariisiin ka samaysteen magaalada Og, waa in Tukarak ay noqotaa taliska guud ee ciidanka Puntland, islamarkaana ay ku sugnaan doonaan madaxda, waxaana halkaa tegi doonaa wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale guddiga amniga ee Puntland, xubno kala duwan oo ah kuwaas oo noqonaya khubarada sida gaarka loogu xilsaari doono in ay talooyin iyo sidoo kale hogaaminba ay ku yeeshaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi. Dhinaca kalena, wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in ciidanka gobolka Sanaag ka ruqaansaday ee sida tooska u galaya gobolka Sool ay ku soo aadeen xilli ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaqyada ugu cusla ay u diyaar garoobayaan, waxaana ciidankan ka ruqaansanaya guud ahaan deegaanada Puntland, islamarkaana xilligan diyaarintoodu ay bilaabatay qaybtii ugu horreysana ay ka amba baxday gobolka Sool ayaa waxay ku soo waa gobolka Sanaag ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli adag, islamarkaana xaaladda ka jirta aagga magaalada Lascaanood ay tahay mid sii durkaysa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada colaadda.
dhanka kale militariga Somaliland ayaa waxay isku diyaarinayaan inay qaadaan howlgalka ugu cusla kadib markii la xaqiijiyey in 34 weerar oo dhacay dhammaantood ay ahaayeen kuwo guuldaraystay oo aan gaarin hadafkii la doonayey in la gaarsiiyo, iyadoo weliba dhammaan weeraradaasi ay SSC guulo ka sheegatay oo ay tilmaantay inay ku jabisay militariga Somaliland. Halka militariga Somaliland ay dhankooda guulo ka sheegteen, balse guusha ugu weynayd ee ay higsanayeen ma ay gaarin, taasoo ahayd in gacanta lagu dhigo magaalada Lascaanood. Ciidan dhowaan lagu soo daabulay gaadiidka waaweyn ee militariga ee qaada xamuulka ayaa waxa ay noqdeen kuwa ugu badan ee xilligan fariisimada ka samaystay aagga magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, iyagoo doonaya inay si degdeg ah u garabsiiyaan ciidamada kala duwan ee fariisimada ku leh magaalada Lascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana la dareemayaa, iyadoo weliba ay si toosa markaan u bilaabanayaan wadadii ugu dambeysay iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dhinaca kale, markaa lasoo tabiyey in Somaliland ay qaadayso duulaankeedii ugu cuslaa uguna dambeeyey, ayaa waxaa bilowday markaan diyaargalowgii ugu dambeeyey islamarkaana arrintaasi looga hortagayo, waana midda sababtay in Sicidani markaan uu u dhaqaajiyo sidii uu iskaga rogi lahaa eedeymihii iyo sidoo kale cambaareyntii maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayey. Dhinaca kale, aan usoo laabano wararka SSC iyo Soomaalidii xujeyda ahayd ee sanadkan xajka u aaday dambidhaafka iyo sidoo kale gudashada waajibaadka xajka, ayaa waxa ay maanta la arkayay iyagoo gacanta iskula tagay islamarkaana meeshii kabcada ahayd ama dhulkii barakeysan ahayd isku laynaya. Waxaana taasi ay muujisay in Soomaalidu ay yihiin dad dhibaatadu un u samaysan islamarkaana ku dhashay welin dhibta ku jira oo xitaa isku nabadgelin waayey xajkii iyo dhulkii barakeysnaa oo ay cibaadada u tageen. Waxaa la arkayay xujey feer iskula baxsanaysa islamarkaana la kala jiidayo kuwaas oo si weyn loo arkayay dagaalkooda kadib markii ay saf dhaafeen iyagoo feer ka doonayay in ay feeraha iska saaraan oo ay caynka iskaga dhigaan. Waxaana arrintaasi bilaabay inay ka hortagaan xujey kale oo u gurmatay xujeyda dagaalantay islamarkaana bilaabay in ay kala celiyaan. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka iyo sidoo kale halka kaamirooyinka ka agdhowaa. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee kasoo ifbaxaya dhinaca xujeyda, ayaa waxay tilmaamayaan in ay jiraan dhibaatooyin iyo dayac kala duwan oo ay la kulmeen intii ay ku jireen waajibaadka xajka iyo sidoo kale gaadiidka hoyga oo ciriiri ah, kaas oo sababaya in dadku ay saf dhaafaan islamarkaana qofba qofka kale u dhibsado maadaama lagu jiro xaalad aan ahayn tii la filayey iyo sidoo kale habkii la filayey in loo guto waajibaadka xajka. Madaxweyne Putin ayaa ku dhawaaqay inuu muslimiinta garab istaagayo kadib markii uu booqasho ku tegay mid ka mid a masaajidda ku yaala dalka Rushiya, isagoo weliba dadka muslimiinta ah ku wargeliyey in ay gutaan waajibaadkooda iyo sidoo kale cibaadadooda alle, iyagoo weliba uu sheegay in dembi ay tahay in lagu xadgudbo Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale diinta Islaamka. Hadalka Putin oo ka mid ah hogaamiyaasha dunida ugu xoogga badan ayaa kusoo aaday xilli nin asal ahaantiisa la sheegay in uu kasoo jeedo dalka Ciraaq ee qaarada ama dalka Ciraaq ee wadamada carabta, ayaa dabqabadsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka islamarkaana ku gubay gudaha dalka Sweden. Sweden oo ka mid ah wadamada lagu takooro islamarkaana lagala dagaalamo diinta Islaamka ayaanan si dhab ah uga jawaabin arrintaasi. Dhowr jeer ayayna dhacdooyinkani kusoo laalaabteen dalalka reer Yurub, kuwaasoo aan iyagu aan mas-uuliyad iska saarin, waxaana caan ku ah arrintaasi nacaybka diinta Islaamka la xiriirta wadamo dhowra. Dhanka kale, haddii aanu fiirinana waxaa soo kordhaya dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana ay sameynayaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wararka aanu helayna ayaa tilmaamaya in Maxamed Kaahin Axmed markuu la wareegay hoggaanka ciidamada in uu bixiyo amarada shaxda howlgelinta dagaalka iyo sidoo kale qorsheynta, waxa uu Maxamed Kaahin si weyn u yaqaanaa habka loo dejiyo jamhadaha iyo sidoo kale qaababka loo fariisiyo ciidanka marka laga hadlayo istaraatiijiyadda xagga dhulka iyo qaabka ay uga howlgalayaan. Waxa uuna saacadihii ugu dambeeyey u bilaabay habkii qorshihii iyadoo weliba la isku shaandhayn doono
fadhiyada kala duwan ee ciidamadu ay leeyihiin, sida ay u samaysan yihiin ee guutooyinka iyo ururada, dhammaantood waxay noqon doonaan hannaan la isku dhafo isla markaana wax laga beddelo, maadaama ay maalmihii lasoo dhaafay magacyo beeleed ay kasoo dhex yeerayeen ciidanka Somaliland oo qaarkood ay ka gadoosanayeen dagaalka. Waxaana la doonayaa in isku shaandhayntaasi ay noqoto mid meesha ka saarta hab walba iyo qorshe walba oo markii hore dagaalka u horseedayay in uu gaabis noqdo oo uu gaari waayo halkii la higsanayay oo ahayd qabsashada magaalada Lascano, Tukaraaq iyo guud ahaan aagga gobolka Sool ee gacanta Somaliland ka maqan. Muuqaalka shirgare oo la egsaar, haddii aad joogtid SSC ama taageertidna, waxay ku dambayn kartaa xaaladdu amarka ka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Ma dhaqan geli doonaa mase arrimaha siyaasadda unbaa lagu farsamayn doonaa? Maxamed Kaahin muxuu ka bedeli doonaa howlgelinta iyo hogaaminta ciidanka? Iyo sidoo kale hadalka Putin ba aragtidada qaybta hoose nagu reeb nabadgelyo ku xirnow dhambaalka wararka oo weelkaagana ka dhig.